Militariga Soomaaliya ayaa xalay weerar qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanka Buu'a Qablo oo qiyaastii 45 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Buuleburde ee gobolka Hiiraan. Weerarkan waxaa si gaar u fuliyay ciidanka gaarka ee danab ee xoogga dalka, sida ay sheegeen saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odwa Yuusuf Raage, oo si gaara wareysi u siiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona, ayaa sheegay in weerarkan ay ku burburiyeen xarumihii Al-Shabaab ee deegaanka Buu'a Qablo, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 18 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa kaloo taliyaha sheegay in weerarku ahaa mid qorshaysan oo bartamaameedkiisu ahaa meelo qorshaysan oo ay Shabaabka saldhigyo ku lahaayeen. Dhinaca kale, war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayay ku sheegeen in weerarkaas ay ka hortageen, islamarkaana dagaal khasaare geysto uu ku dhex maray ciidamada dowladda deegaan ka baxsan Buu'a Qablo oo aysan ciidamada dowladda soo gaarin. Buu'a Qablo waa siday hadalka u dhigaane. War qoraal oo ay ku qoreen bartooda waxa ay ku sheegeen in qiyaastii deegaan u jira 20 kilomitir Buu'a Qablo ay ciidamada dowladda iyo xogagooda isku farasaareen, islamarkaana ay ciidamada dowladda dib ugu laabteen degmada Buuleburde oo aysan soo gaarin Buu'a Qablo, waa siday hadalka u dhigeen Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imaanaya xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan gudaha gobolka Hiiraan, waxaana dhowaan degmada Buuleburde gaaray ciidamo militari ah oo ka kooban Gorgor iyo Danab, kuwaasoo degmada Buuleburde u gaaray sida wararku ay sheegayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jeneraal Odo Yuusuf Raage iyo wufdi saraakiil ayaa maanta la filayaa inay soo gaaraan magaalada Baradweyne siday u hoggaamiyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan. Si la mid ah degmada Buuleburde, waxaa lagu wadaa inay gaaraan saraakiil militari oo horkacaya taliyaha lugta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si asigana uu halka kaga wado howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba, gobolka Hiiraan waxaa dhowaanba ka socday howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee Al-Shabaab, kuwaasoo sii xoogaystay markii Al-Shabaab ay dad shacab ku dileen deegaanka Afridood ee duleedka Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, warbaahinta Shabeelle, Beledweyne. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.